Ahmad Muhammad Islam. أن إلهي أدو إدمو أفر تصار أن قسو آدم أقامياها دولة قبلات كجبلين وعبوه لستي مضانة أحمد محمد إسلام حلبانا لبلا عقل جمهورية فدرالة الصومالية حلبانا لتبلان ولا يعيش على ذلك قف كستو عالك فردية وميشي سكاك عضانا وحن لي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كبا علي وحن رأينا لما هذا علي iyo guddoonka baarlamaanka oo suurtageliyay inay qabsoonto doorashadan hadda ugu dambeysay madaxweynaha lagu dooranayay waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo doorashadaas aanan idiin sheego mas-uuliyadda ay saarteen insha allah inaan ka soo bixi doono waxaa kaloon u mahadcelinayaa musharaxiintii igala qayb gashay tartanka oon iyagana aada ugu mahadcelin doono mahadcelin ka bacdi guud ahaan ummadda soomaaliyeed iyo xildhibaanadii ka soo qayb galay kulligooda u mahadcelinayo waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo midnimada iyo wadajirka midnimada iyo wadajirku waa wax muqadas meel loogu wareegana ma laha soomaaliyana maanta waxay maraysaa xaalad u baahan iskutashi walaalnimo isu urxaanasho wada shaqayn middaasaana waxay tahay midda maanta soomaalidu ay meel ku gaari karayso liibaanteeda adduunka iyo midda aakhira labadabana ay uga suurtoobi karayo inaan midnimo ahaano inaan wada jirno inaan wada soconno inaan wada tashanno waxaan isleeyahay shacabka soomaaliyeed maanta waqti uu uga baahan yahay ma jirto waxaynu soo marnay xilli aada u adag dagaal sokeeye uu jiray xaalado adag ayna soo maray waddankeena waxaa ilaahay mahadiya maanta waxaa ka soo gudubnay marxaladii qabiil qabiilka iyo la kala qoqobayay maanta cadowga aan leenahay ee ugu weyn waa shabaab oo u baahan inaan isaga dhulkeenna ka xorayno oo dadkeenna aan isu furno waxaa soo raaca ee caqabadina u noqon karaa waxay noqonaysaa maanta lama odhan karayo qabiil lama odhan karayo koox lama odhan karayo cid kale waxayna soo raaca waxay noqonaysaa keliya innaga oo ay inaga timaado isku xidhnaan la-aan midnimo la-aan wada shaqayn la-aan iyo hoggaanka oo khalad inaga galo waayo waxa ugu fiicanaan u baahannahay waxa weeyaan in la helo hoggaan saxan oo hoggaanku ay noqoto inuu qaato hoggaamintiisa iskuwadkiisa isu keenista bulshada taasaa markaa waxay noqonaysaa midda ilaalinaysa innaga midnimadeenna iyo wadajirkeenna waayo waan ka soo gudubnay xilligii qabiilka maanta midnimada soomaalidu waa muqadas
Soomaaliya Soomaali baa iska leh waxa isu keeni kara waa Soomaali waxa taladeena ka dhaxaysana waa inaga shalay waxaanu aan shan beelood waxaanu 4.5 waxa lagu daray beel lixaad oo aad u xoog badan beel lixaad iyo beel toddobaatan Soomaaliya arintaas waxba kama qaban karayso waxa wax ka qaban kara oo tashan kara oo wax isweydiin kara oo wax isla sixi kara waa innaga waa ila tahay innaga waa aynu ka shaqayno midnimadeenna iyo wadajirkeenna amniga waa muqadas lagama gorgortami karo inaan amniga ka shaqayno waa laba huraan haddaan amni weyno nolol ima jirayso aabbaha meeshaa fadhiya hooyada ka agoonka ah ka naafada ah ka shacabka ka ganacsadaha qof waliba wuxuu ku noolaan karaa inuu helo amni iyo kala dambeyn aan ka wada shaqeyna amniga aan ugu tagno shabaabka iyo kuwa inala dagaalamaya meelaha ay degan yihiin waxaan rabnaa inaan kala shaqeyno dowladaha deriska ah iyo ciidamada amison iyo cid kasta oo amniga aan wax naga dhexeeyaan inaan kala shaqeyno amni inaan kala shaqeyno deris wanaag inaan ka wada shaqeyno sidaan u horumarin lahayn amniga sagaal kaashan lahayn dagaalka shabaab ee ah urur caalami ah oo dagaalkiisu uu sidaa yahay iyagana aan doonayno inaan cid walba aan uga mahad celinno nagala shaqeysa amniga annaguna aan doonayno insha allah inaan inta u dambeysa kala sii shaqeyn doono wada shaqeynta waxaan rabaa inaan idiin sheego fulaxantiisa ma mooga khayra khayrooduna waa iska badan tahay haddaan la wada shaqaynina qofna keligii waxba ma qaban karayo waxaan rabaa marka hore inaan codsado inta ay soo dooratay iyo inta odayaasha iyo inta reer Jubbaland inay igula shaqeeyaan waxay ii soo doorteen oo qof waliba uu igu caawiyo kii talay siina oo tala naasaxa siiyo shaqada aan qabanayo taasi waxay keenaysaa marka inaan kalsooni ku shaqeeyo ammaanadaadii dhibteenna aan si fiican u guto waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dowladdii maamulaysay jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya manniin qolo goorihiisu taagtay oo madax bannaan oo wax kala sheeganaysa waxaan nahay dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan rabnaa inaan si dhow u wada shaqeyno ka wada tashanno danta ummadda ka wada tashanno saan hore ugu socon lahayn iyadoo aan cid loo dhaxayn inaan la wada shaqeyno ka wada shaqeyno waxaa soo dhawaada madaxdayadii baa tiin waa dhulkaad xukumayseen meel kale idinkama jirto waxa inaga dhexdeen inaga jaha inagu inoo yaala instructionna meel kale lagama soo bixin karo cid kalena wax kale inooma yeedhin karto waxaan diyaar u nahay inaan idiin aqoonsannahay mas-uuliyiintayadii weliba aan rajaynaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golayaasha iyaga baarlamaanka wakiiladoodii baa joogeen insha allahu inay mar dhow yimaadaano dadkooda ay u baarakeeyaan waxay doorteen kalena shaqeeyaan lana wada shaqeeyay Jubbaland waxay ku dhisan tahay laba xaalad iscaafis isasaamax iyo wada shaqeyn markii ugu horreysay dhisaynay waa la garanayaa buurihii la kala saaraa waxaan gaadhnay inaan qof walba ugu tagno ridda uu joogay ka soo saaro u yeedhno cafiska dalabno sidaasaan ku dhisanay waayo meelaha kale oo dhan ee Soomaaliya oo yaro kooban yihiin oo inta badan markii la sheego calaamad qoys iyo waxba lagu sheegaa ayaa in yar laakiin tan qof kastoo Soomaaliya dabciisa ku jira garanayaa ka shaqeynaya waxaan rabaa inaan iscaafino oo tasaamax aan samayno qof kasta oo wax naga tabanaya kuwa mucaarada waxaan diyaar u ahay inaan la fadhiisano la xaajoonno qancinno waxay ka hadlayaan aan kala hadalno waxaan rabaa kuwii aan soo wada shaqeynay iyo kuwa hadda bannaanka ka jooga wax tabanaya kulligood anigu waxaan rabaa inaan cafiyo cid kasta oo waxaan u qabo ana waxaan codsanayaa in la cafiyo qof kasta oo wax iga tirsan
أي واحد رئيس ما راح للجمهورية ده فضل على كيان سواري وبالحين وكوكية وحاربنا إن عن اسمه بيس أما صليق أما جوجل ولا تشي وأن دون اللي لقاهم بقاضوا ويقول لك تعال كاني أضبكي سواري ده سكينيست هذا اسكو دومني هذا ولا تشي هذا يوانا هذا لقاسي عم بقاضي لها دينا هيدا وحاربنا إن لقاه شقيه سيدي الأسوة دي لها دولة فضل على الكاية دولة قوالية دي لها وشبه لنا يقول لك الله هو يدي إسوة ديستا يسو كينيستا يولا شغيطة صمالي وانا اللي هنا قوغشة دي لها إلى هذا وحانا رجينا يا إلى إمرار نشر آد باردين سلاما يا واركي وحانو الديان دولة خطبة لها دبا سوى صعدة هذا وحايا دو جيدو دو مهد علين يا مهد ناق لكن وحان ربعنا إلى هذا Somalia, Somali waa iska leh. Somalia danteeda waxay ku gaari kartaa iyadoo tashanta. Somalia xaaladda ay maanta marayso haday wanaagtaa iyo xumaantaa iyada iska saari kartaa. Beesha lixaad roolka ay leedahay waxa weeyaan wada tashi isu soo jiidis iyo tashiga iyo waxaan u baahanahay inay loo fududeeyaan. عده تلاذ وكلقوا ضاي وصومالي إلى مدى هيروس ودو إلى تاس هيروس ودو أو بالك علي إن هاتين إلى تاني إلى أنا وافع أو ما لاحظ إن تدولة جوالات يا تفضل على الله إلى ها جرنسية واحد يا كده حي يا كده حي عد كلا إن لو ذاك قاعد بعد ما تنتين وحنا كذا يا سامحات بلطو وحن رجينا يا حل دمان هذا الله وضع عقب إن شاء الله وقول بدل الوالدين اللي قدونا وحن رواه رد قلب يا ملك استوى حكي كلا وصوماليا هنا حلنا هدي لا لو حل كذا قالني حل دمانه مسؤولية ده إذا سارني وأمد ما أنت اللي ذكر بصوماليا إلى ذوق تتان وأتكش قيسان إذن كي ما ذحدي إن فضل عالكي السكينيست يا مذا أنت ذلك صومالي ولا يا شدقك waxaan halkan hadda ka hor ka diray dagaal ka dhacay meel fog oo loo beero isku laayeen odayaal Soomaaliyeed baan halkan ka diray way tageen oo way ku soo guuleysteen odayaasha dhaqanku xuduud ma laha wax kasta oo jira waayo kan federaalka wax dhibaanka iyo kan state-ka iyo kan dawladda dhexe inta odayaasha dhaqanka aasaaso odayaasha dhaqanku ha ka shaqeeyeen midnimada iyo isku wadista iyo isu keenista Soomaaliya waxaan idin ka codsanayaa inaad muujisaan midnimada iyo gacan isku haynta Soomaaliya oo intii la istaago gacmaha la isqabsado iyadoo la muujinayo midnimada Soomaaliya iyo isku wadista iyo taladu inay naga dhaxsheen.